kulan lagu soo bandhigay heshiis wada shaqeyn ah oo ay wada galeen Kimis Hospitalis oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka Hindiya isla markaana ilaa 12 xarumood ku leh dalkaasi iyo isbitaalka Samakal Hospital oo isna ka mid ah isbitaalada ugu caansan Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay maamulka labada hospital ee Kimis iyo Samakal iyo qaar ka tirsan dhaqaatiirta ka howlgashay magaalada Muqdisho ujeedka kulankan ayaa ahaa إن كسو قيب غلاياش الله شرحو حريرك وضا شقينيد إلا بضا هسبيتال أو بلامي دونا إيا شقادة أي دقاتير تهندي دا أه إيا كميس كسعوتا إيا دوان دل كإيمان دونتا أي كفلين دونان سمكال هسبيتال هشيز كلابضا إسبيتال أيا سيدو كلاوحا كميد أه إن داد كسوماليييد إيا دل كاسي أدي قعاف ماد أوراد سيدا أي سنكول لبتون إسلمار كان أن قرش بدن معنا دار اللوغة قادين سيدي هوري أولي عجرتي iyadoo looga faa'iideysanayo luqada dalkaasi oo aysan aqoon iyo xarumaha caafimaad qaar ee dalkaasi oo aan ahayn kuwo tayo leh Samakal Hospital iyo Kimis Hospital ayaa hadda ka dib hirgelin doona barnaamij si fudud oo qarash iyo dhib yar dadka Soomaaliyeed ugu sahli doona inay adeeg caafimaad u aadaan dalkaasi Hindiya Cabdiladif Ugaas Bile agaasimaha Samakal Hospital ayaa sharaxaya heshiiska cusub ee labada hospital waxaan ku faraxsanahay maanta CME-gan inaan qabsano runtii aqoon iswadaarsi fiican halkan aan ka helnay waxaan ku faraxsanahay in runtii shakhsiyan anigu waxaan tagay wadanka Hindiya dadkeena Soomaaliyeed waxaan ognahay baahiyo badan bay u qabaan dadka dibadiisa inay tagaan dib badan baa ka qabsada sida doktorka uu sheegay markii la tago Hindiya markii la tago problemka ugu weyn ee ka qabsada waxa ka mid ah dadka qaar kood halkan uu ka bilaama travel agency ama dadka qaar kood waxa dhiba lacagaha lagu tago goobta markii la tagana dad dilaalo oo Soomaali ah luqada yaqaan dhiba marka waxa laga yaabaa qofka inuu la kulmo pressure xagga lacagta inuu la kulmo isbitaalka Kimis oo runtii aan wada naqaano oo kamid ah isbitaalada ugu waaweyn Hindiya markii laga hadlayo caalamkana branch badan ku leh waa markii ugu horeysay uu Soomaaliya yimaado oo xarun uu ka furto runtii anagana aan nahay dadka aan wada shaqeynayno ama isbitaalka ay wada shaqeyn doonaan insha Allahu ta'ala dhakhaatiirtii maadaama aad tihiin waxaan mar walbaba muhiim ah dadkan bahda caafimaadka aan isla nahay inay informationka ay ogaadaan ay warka qaadaan waana ku faraxsanahay insha Allahu ta'ala inay dad badan ka faa'iidi doonaan barnaamijkan aan soo kordhinay sida ugu fudud ugu raqiisan waqtiga ugu kooban haday fiisad tahay haday tahay in loo adeego qofka loo adeego intaba marka waan soo dhaweeyneynaa 100% waan u mahadcelineynaa dhakhaatiirtii kala duwanayd ee presentationka noo jeedisay anagana mar walbaba waxaan u taaganahay ka isticmaal ahaan inaan soo kordhino barnaamijyo runtii ku cusub saad ogtiin Samakal Hospital barnaamijyo badan oo wadanka ku cusub uu keenay haddana sidaasi la eeg waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu noqon doono barnaamij asagana laga faa'iido 12 bisha Juun ee soo socota aya dhakhaatiirta iman doonaan xoogooda ee isbitaalka Samakal iman doonaan ayagoo qaliimo kala duwan sida kulli baraha bulshada ku aragteen ama TV-da ka arki doontaan ayay qaban doonaan annagoo iskaashanayna dhakhaatiirta da'da yar ee lagu casuumay bandhigga heshiiska cusub ee Samakal Hospital iyo Kimis Hospitalis ayaa ka hadlay waxyaabaha laga faa'iidi doono mashruucan cusub ee labada hospital bismillaah magacaygu waa Dr. Rahman Goore waxa ka mid ahay dhakhaatiirta umada Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhiggan aadka u qurux badan ee CME-ga ee iska kaashanayeen Samakal Hospital iyo Kimis Hospitalis. Kimis Hospitalis oo ah isbitaal aad u waaweyn oo 12 isbitaal ka kooban oo laga leeyahay dalka India gaar ahaan Southern India, yaani Koonfurta India laga leeyahay. Waxaan rajaynayaa adeegyada ay hadda noo sharxeen inay wadanku soo kordhi doonaan ayagoo u soo maraya Samakal Hospital. waxaa la keeni doonaa insha Allah dhakhaatiir oo maaragtay aad u qiimo badan oo qaliimo meesha ku sameyn doono way mahadsanyihiin Samakal Group iyo Samakal Hospital aad u mahadsanyihiin anagana waa ku faraxsannahay servicekaas in inta lagu qabto waxyaabo waxay ka mid tahay caqabado nagu ahaa waddanka banaankiisa loo aadi jiray inay servicekaas inta noo keenaan aad ugu mahadsanyihiin bismillah magacaaga maxay Faarax Cabdulle waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo meeshaan mid kale Star Kimis Star Samakal way ku mahadsanyihiin waxay noo keenay adeegyo badan wax badan ka faa'iidi karno bulshadana wax tar u leh waxaan rajaynayaa inaan si fiican u faa'iideysan doono Maxamed Soof Faysal Shabeelle TV Muqdisho
shidanti gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaahay aan mechanic wacdo hadii aad batibad way ba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmay firi olida gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyooyinkan hadda socda haddaan anaga mechanic nahay aadan ugu wareerin oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay